بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو وعن او وناكسن دا وديالي دي الكيمبا ملكستو اد جوكتان حالكاني ومرقاتي تي في كسو دوادة برامشكا فلانقين تحوكتا عالمكا وتلادو سدح دبشة اغسطو سنتك اللبكون كو يلاباتن قدبادة برامشكينا اينو ديرد دا كساري دونا هديال لها اوود لأ اوراليكا نقضو حاكمي دا دولاد اسوبية او شاكتين اقعان تاكول اكتاي حبنو كترسن اذا مدى تي بي الف dul gariir kale oo ku dhuftey qayb ka mid ah wadanka Turkiga qasaar xoogan oo ka dhashay dabkii ka kacay qayb ka mid ah wadanka Turkiga iyo dawlado gurmad si lama filaan ah ugu soo fidiyay Turkiga xog iyo macluumaad ku saabsan awooda dheeraadka ah ay yeelanayaan kooxda Taliban marka la daawadayaal soo dhawaada waxa sii kordhaya qasaaraha uu geystay dab xoogan oo ka kacay qaar ka mid ah keemaha ku yaala wadanka Turkiga kuwaas oo markii dambe ku soo faafay magaalooyin waaweyn sida magaalada dalxiiska Antalya iyo deegaanka kale waxaana dabkaasi uu saameeyay dad iyo dunyo waxa jira dadaal xoogan oo la sameeyay oo lagu doonayay dabkaasi in lagu damiyo iyada oo inta badan lagu guuleystay daminta dabkaasi hasa ahaatee shaqaalaha dabdamiska qaabilsan ayaa iyagu aad u daalay sababtu waxa ay tahay waxa ay dareemeen culayska xoog badan oo aysan filin iyadoo sidoo kale ay jireen dawlado fara badan oo kaalin weyn ka qaatay sidii ay dawladda Turkiga ugu soo gurman lahaayeen isla markaana ay wax uga qaban lahaayeen daminta dabkaasi sida aad arkaysaan muqaaladan waa xaafado iyo deegaano ka tirsan magaalada Antalya waxaana ku basbeeshay dabkii ka kacay wadanka Turkiga iyadoo meeshan la moodo meel dagaal uu ka socday sanado lagu riiqmay hadaba bal hadii aynu eegno wixii ka dambeeyay 28ka bishii tagtay waxa socday dadaal xoogan oo ay sameeyeen qaar ka mid ah dawladaha caalamka Azerbaijan waxa ay soo dirtay 220 askari oo kuwa dabka la dagaalama ah iyo 14 gaadiidka dabka lagu damiyo. Ukraine ayaa iyana soo dirtay 2 diyaaradood oo nooca dabka damiya ah. Ruushka ayaa soo dirtay 5 diyaarado oo dabka damiya iyo 3 helicopter. Sidoo kalena in ka badan 19 gaari ayay soo dirtay oo dabdamisa. Iran ayaa iyana dhankeeda soo dirtay diyaarad 2 xabo helicopter oo dabka damiya. Dawladda kale ayaa iyaguna arintaasi aad uga xumaaday oo tacsi u soo diray dawladda Turkiga. EU ama midowga Yurub ayaa 3 diyaaradood oo kuwa dabka damiya ah iyagana soo diray si ay qayb uga qaataan daminta dabka ka holcaya qayb ka mid ah wadanka Turkiga. Waxaa jira dawlado badan oo iyaguna muujiyay sida ay uga xun yihiin arintaasi iyadoo arintana si lama filaan ah ay ku noqotay maadaama dabkan si lama filaan ah uu markiisii horeba ku kacay. Dhanka kale hadii aynu eegnana laba dhul gariir ayaa si kala gooni gooni ah waxa ay waaberigii hore ee maanta uruxeen meel ka baxsan xeebaha koonfur galbeed ee wadankan Turkiga. Hay'adda musiibooyinka iyo maaraynta degdegga Turkiga AFAD ayaa sheegtay in dhulgariirka koobaad oo halbeegiisu ahaa 4.3 rektar iskaal uu abaarihii 2 habeennimo ee saqr dhexe ee xalay uu ka dhacay meel ka baxsan xeebta degmada Dadka ee gobolka Mugla ee dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu News Agency oo soo xigatay hay'addan ayaa baahisay in dhulgariirka labaad oo halbeegiisu ahaa 4.1 laga diiwaan geliyay badda H abaarihii 2:06 saqdii dhexe ee xalay ee dalkaasi. Dhulgariirkaasi waxa uu ka dhacay badda meel 5.26 kilomitir ka baxsan degmada Dadka. Lama soo warin wax qasaara ah oo ay labadan dhulgariir geysteen. Hase ahaatee dhulgariirkan ayaa imaanaya sidoo kale 7 ka hor dhulgariir sidan oo kale oo ka dhacay isla magaalada Dadkaas. Hadaba wixii ku soo kordhay wararka iyo barnaamijyada dambe ee Marqaati TV ayaan daawadayaal idin kugu soo gudbin doonaa. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo aan u duceyno walaalaheen Turkiga in Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatadan iyo dhulgariirada iyo dabkan holcaya. Markana aynu eegno. Dawladda Ethiopia waxa ay xaqiijisay inay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan xoogaga Tigreega. Iyada oo ciidankan ay sheegeen in laga qabtay dhanka dagaalka ee ka soconaya canfarta isla markaana ciidamadan ay tira ahaan gaarayaan ilaa iyo 12 askari waxaa jira muuqaalo la baahiyay oo ku saabsan askartan ka tirsan TPLF kuwaas oo la sheegay in la qabtay iyaga oo dagaalka ku jira laakiin marka laga soo tago sheegashada dawladda federaalka Ethiopia dhanka TPLF wax war ah kama aanay soo saarin. Haddii aynu eegnana dagaaladii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan wili inay ka soconayaan aagagii shalayto lagu gabal dhacsaday ilaa xalay lagu dagaalamayay
mana jiro wax horumar ah oo dhinacyada ishaya ay ka sameeyeen dagaaladaasi. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa dagaalka waxa ay ku sheegtay in maalmaha soo aadan isbeddel weyn ay ku sameyn doonaan qaabka dagaalka ciidamadoodana la wadagelin doono dagaaladaasi. Xaaladduse weli waxa ay tahay mid aad u kacsan. Wixii dagaaladan ku soo kordha dib ayaan idin kala socodsiin doonaa. Markana bal aynu eegno awoodaha dheeraadka ee sii kordhaya ee ururka Taalibaan ee ka dagaalama waddanka Afghanistan. Kabixitaanka ciidamada shisheeye ee ku sugan Afghanistan ayaa bilowday horaantii May. Wixii intaasi ka dambeeyay ururka Taalibaan ayaa isku sii ballaarinaya waddankaasi. Sida laga soo xigtay wargeyska Long War, dagaal dheer. In ka badan 195 ka mid ah degmooyinka dalkaasi ee 407 ah ayaa waxa gacanta ku dhigay Taalibaan toddobaadkii ugu horeeyay ee bishii ina dhaafta ee July, halka ka hormeyna uu ururka gacanta ku hayay keliya 37 degmo. Gacan ku haynta dowladda ee gobollada qaar ayaa sidoo kale khatar ku jirta, iyadoo ay jirta cabsi ah in Taalibaan ay military ahaan awoodda la wareegi doonto. Inkastoo ciidamada ammaanka ee dowladdu ay dib u qabsadeen degmooyinka qaar ayna saameyntooda ku sii kordhayso deegaanada qaar, haddana uma dhiganto guulaha ay gaareen Taalibaan. Kabixitaanka ciidamada shisheeye ee uu Mareykanka horkacayo ayaa loo aaneyn karaa sababta ugu weyn ee ka dambeysay guulaha Taalibaan, balse waxaa jira sababo kale. Muddo bilooyin ah, indhayaasha ayaa ka digayay in dagaalka uu sii xoogaysan doono haddii ay xoogaga shisheeye ka baxaan dalkaasi ka hor inta aysan heshiiska la saxiixin dowladda Afghanistan iyo Taalibaan. Xildhibaan Ziya Aryan Najid oo ka tirsan baarlamaanka dalkaas ayaa bishii Abriil yiri, "Waxaan haatan caddeynaynaa in haddii ay Ameerikaanku sidan uga baxaan Afghanistan, in dagaal aad u khatar ah una weyn uu ka dhex bilaaban doono Taalibaan iyo xoogaga dowladda Afghanistan." La-taliyaha ammaanka ee dowladda Afghanistan, Xamdullah Mohib, ayaa isagana guulaha Taalibaan u sababeeyay xoogaga Afghanistan oo aan haysan taageero dhanka cirka ah. Waxa uu yiri, sababa la xiriira kabixitaanka degdega ah ee Ameerikaanka ee deegaanada qaar, degmooyinka miyiga oo ay ciidamada dowladda ay taageerada cirka ka heli jireen xoogaga isbahaysiga ay isaga baxeen halkaasi amaba ay gacanta u galeen Taalibaan. Sidaasi si la mid ah, Cabdullah Haadi Khalid oo ah khabiir dhanka arrimaha militariga ah ayaa sheegay in dowladda Afghanistan ay awoodi weysay in ay taageero militari ay siiso ciidamadeeda ayna xilligii loo baahnaa deegaanada ku daadgureyso ciidamo. NATO way baxaysaa. Daadgureynta ciidamada ammaanka Afghanistan waa mid aan suurtagelin, ayuu yiri. Sida ku xusan heshiiska Mareykanka iyo Taalibaan ee ay dooxa ku kala seexdeen bishii Febraayo 2020, dhammaan ciidamada shisheeye ee ku sugan Afghanistan waxaa loo qabtay in dalkaasi isaga baxaan wixii loo gaaro 1 May 2020, balse bartamihii Abriil madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in hawshaasi aysan soo gabagaboobi doonin ka hor 11 September. Gudaan daawadanta aynu ku soo gabagabeynayna barnaamijka falanqaynta xogta caalamka idin kaga imaanaya Marqaati TV, barnaamijkan mid la mid ah intaanu ku kulmi doonaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu.